warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya iyo sidoo kale kooxda la yiraahdo Macawisley oo ka dagaalanta gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya. Dagaalkan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo kuwa ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Macawisley wuxuu ku dhexmaray deegaanka Afqurun ee duleedka degmada Firdhibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana saraakiil ciidan ay sheegay in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux, halka dhinacyada dagaalamo ee labada dhinaca ee Itoobiyaanka iyo waliba kooxda Macawisley ka tirsan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee la dagaalamay ciidamada Macawisleyda ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ka yimid dhinaca degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay kasoo gadoodeen ciidamo kale ee ku sugan degmadaas Xudur kadib markii ay iskhilaafeen sarkaalkii xukumayay sidii la sheegay. Dagaalka kadib ayaa risaaro waxay la xiriirtay Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada kooxda Macawisley, waxa uuna sharaxaad guud ka bixinayaa dagaalkii dhex maray ciidamada kooxda Macawisley iyo waliba ciidamada Itoobiya ee deegaanka Leera Afqurun ee duleedka Firdhibaax ku dhex maray ay kula galeen kuwaas oo ka yimid degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. sida saa keentay xaaladdu hadda u degan tahay ma garag, hadda xaliba shalay galabay ilaa xalifiidkii hore hadda waxbawaa dhacay. Hadda ciidamada Itoobiya oo baxsada iyo ciidamada Soomaalida ayaa isgala ma garatay oo qeybta Macawisleyda ama gobolka Hiiraan ma fahanta. Hadda ilaa baan ugu guuleeyeen hadda damshay dhawaa badan ayaa ka dhacday marka alxamdulilahi waana la fooqa qabtay dhammaantood ciidamadii baxsadka ah iyo Itoobiya ma garatay oo gobolka Bakool kasoo tilaabay Hiiraan usoo tilaabay oo ayagana dhuuga filkishana usii tilaabay rag ma garay. wuxuu ka dhacay meel yiraahdo Afqurun oo Firdhibaax u jirta 48 kilomitir ma garatay. hadda anaga amar baana la siiyey ciidamada xogtoodan haynay inay soo baxsadeen marka hadda awalba meeshii meelo badan oo gobolka igdo badan oo laga soo gala ayaa jiro xuduudaha gobolada sida Hiiraan oo kale gobol Kingshanaad oo kale Shabeelada dhex oo kale iyo gobolka Galgaduud. maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha qaybta 12aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya weli kama hadlin dagaalkaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee dhex mara ciidamada Itoobiya ee kooxda Macawisley oo labaduba ee dagaal culus ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, ayaa sheegay Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha kooxda Macawisley ee gobolka Hiiraan. waxa uu sheegay in ciidamadaas ay baxsad ahaayeen isla markaana qaarkood ay gacanta ku dhigeen sida uu hadalka u dhigay. maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay ka digayaan in dalka uu galo dagaalkii sokeeye haddii aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faragelinta ka daynin maamulkooda. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Sabre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in faragelinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhinaca maamulka Puntland ay bilihii u dambeeyey aada isu sii taraysay, taasoo uu sheegay in ay keeni karto in nidaamka dalka ka jira uu meesha ka baxo. Sabre ayaa sheegay in Puntland ay dhowr jeer isku dayday in wadahadal ay la gasho dowladda dhexe si loo dhammeeyo madmadooga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac, isaga oo tilmaamay in taasi ay ku guuldareysatay dowladda Soomaaliya. inkastoo madaxweynaha Soomaaliya wareysi uu bixiyey uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland uu kala hadlay in ay wada kulmaan si khilaafka loo xalliyo, haddana Puntland ayaa dhinaceeda sheegaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhinaceeda diiday. waxa uu sheegay in haddii aan la tixgelin dastuurka lagu heshiiyey ay dhibaato kale dalka u keeni karto, isaga oo madaxda federaalka ugu baaqay in faragelinta tooska ah ay ka deyso maamulkooda. dastuurka meelgaarka aan u helino haddaynan maanta u helin oo u hadlin, waddankan wuxuu gaari doonaa meel kale xilli ayna waxba ka qaban karin. taasina waa arrin dhaba. maxaa ka mid noqon kara waxay iman kara haddaan hayato loo helin nidaamka federaalka? waxaa iman kara inaynu sagaashanadeenu sagaashankii ku noqono xilligii sagaashankii dadkeennu uu islaayo. waa arrin suuragal. waxaa dhici karta in nimanka waddanka lagu haystay argagixisada inay waqti u helaan oo laga jeesto dabadeedna inay lagu dhibaateeyaan waddanka oo laga adkaan waayo. waxaa iman karta in dowladaha ina danaya maxaayta maslaxadda waddanka oo dhaqaale ina siiyo oo intaa ina daba taagan inay inaga qancaan aakhirku yihahda kuwa waxba kasoo bixi maaya waxba iska khasaarayn. inay kaba sii darto oo la yidhaahdo kuwa kan waa laga quustay ha la geliyo maxaayto taxta saydara trustship ha la geliyo oo ikhtiyaarka ha laga qaado dowladmada ha lumiya. arrimaha iyo kuwo kale oo badan oo amnigeena ku xidhan oo badaheena ayna ognahay in qashukubka adduunka ay noqdeen khayraadkeena la daldasho, haddaan laysku
celcelin dastuurka meel gaarka ah oo Soomaaliya ku heshiisay arrimuhu si kale noqonaya cidila keeni mayso dowlad ku xoog weyn tii inaga burburtay hadday noqoto xoog baan samaysanaya cidina ma keeni karto siday dadka u jaheeyeen sanadihii hore. Puntland ayaa bilihii u dambeeyay cabasho ka ahayd faragelin ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulkooda iyo in dowladda aanay u hoggaansamayn awoodaha uu kala siinayo maamulada dalka ka jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana saameynta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland uu saameeyey dhinacyo ka baxsan siyaasadda sida waxbarashada iyo warbaahinta, iyadoo maamulka uu xakameyn iyo culays badan ku hayo shacabka ku nool deegaanada Puntland, dowladda Soomaaliyana ay u muuqato in mowqifkeeda aanay kasoo dabcin. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa saakee degan iyada oo shalay iskorimaad halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso siyaasiyiin ay sheegtay in qalqal amni ay ka wadaan magaaladaasi. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa sheegay in xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ay qalalaaso dhinaca amniga ah ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Wasiirka oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa sheegay in labada mas-uul ay u dulqaadanayeen muddo 6 bilood ah islamarkaana ay yihiin kuwa u adeegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu dulqaadka ka dhammaaday islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya aysan usii dulqaadan doonin cid walba oo qalqal gelinaysa amniga magaalada Kismaayo ay tallaabo ka qaadayaan. Waxaan idin sheegaynaa inay dowladda federaalku ka dambeysay oo ugu talagashay safiirka iyo maxaa la yidhahdaa jalankii ciidamada Africom oo isna ka dambeeyey oo yimid inay ku khalkhalgeliyeen ay ugu talagaleen, laakiin uma suurtagelin. Waxaana wararhaynaa in ay dowladda federaalku arrinkaasi ka dambeysay oo dhaqaale usoo dirtay werina iyaga meesha ku beenaysa. Annaguna muddo dheer baan u dulqaadanaynay oo sulax ku wadnay. Wixii hadda ka dambeeya uma dulqaadan doono, uma dulqaadan doono si sharci darra in wadanka amnigiisa lagu khalkhalgeliyo oo ay isku bayaan inay xabado soo sidaan oo ciidanka xabadeeyaan. Uma dulqaadan doono, action baa laga qaadayaa. Waxaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaadi doona dowladda federaalka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa labaduba waxa ay taageerayaashooda magaalada Kismaayo ugu doorteen madaxweynaha Jubbaland. Waxaana saaka degan xaaladda magaalada Kismaayo oo shalay dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamada Cabdinaasir Seeraar iyo kuwa maamulka Jubbaland. Warkaas subax wuxuu idin kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Tirada waa tiro kale oo dad ah oo aada u badan ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus ee ka dilaacay waddanka Shiinaha. Dad gaaraya 242 ruux ayaa ku geeriyooday waddanka Shiinaha una geeriyooday xanuunka coronavirus. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegayaa, waa dowladdiisa waxa ay sheegaysaa in ay ka culus tahay hawsha waa dhibaatada ka dhalatay xanuunkaasi la tacaalida lagu wajahayo, taasoo ka dhigan tiradii ugu badneed ay maalin keliya cudurka corona ugu dhimato waddanka si Shiinaha. Waxaa sidoo kale sare u kacay tirada dadka uu haleelay xanuunka, waxaana lagu soo warramayaa in la daweeyey ku dhawaad 15 qof, isla markaana ay socoto hab cusub oo lagula tacaalayo xanuunkan, taas oo bannaanka soo dhigtay kiisas badan oo haatan la ogaaday. Waxaa maalmihii u dambeeyey rajo laga qabay wax ka qabashada xanuunka, balse kiiska cusub ee haatan la ogaaday ayaa sii muujinaya xaaladda gobolka Hubei in ay tahay mid halisi gelaysa. Gobolkan ayaa waxaa ku sugan 80% dadka uu ku dhacay xanuunka guud ahaan dalka Shiinaha, maadaama markiisii hore uu ka dilaacay gobolka Wuhan ee isla dalkaasi. Qaar ka mid ah 242 ruux ee u dhintay xanuunka ayaa 535 ka mid ah waxay ahaayeen dad laga daweynayay xanuunka oo xaaladooda lala tacaalayay. Dhanka kale, markaba ay saaran yihiin 2,000 qof ayaa gaaray dalka Cambodia kadib markii laga soo eriyay 5 dal, kuwaas oo sheegay in ay ka cabsi qabaan in dadka saaran ay qabaan xanuunka corona.